madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu habeenkii xalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socday dalka Chaark ee Kenya. Waftigaasi oo ka kooban xildhibaano, siyaasiyiin, maalgashadayaal iyo xubno kale oo muhiim ah. Ugu horeen xubnaha waftiga waxay madaxweynaha Soomaaliland soo gaarsiiyeen salaan ay uga sidaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Imaantinka waftigan waxa uu daba socday waftiyo dhowr oo labadii sano ugu dambeeyay ay isdhaafsanayeen labada wadan. Ujeedkooduna ahaa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ee ka dhexeeya dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha geeska. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu si wanaagsan u soo dhaweeyey ugana mahadceliyey waftiga imaantinka Soomaaliland ay ku yimaadeen, isla markaana waxa uu ka gudoomay salaanta ay uga sideen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaan uu ku bogaadiyay hoggaanka dalka Kenya, horumarka dhaqaale iyo deganaanshaha siyaasadda ee dalkaasi muddaba ay ku naaloonayeen. Waxaanu madaxweynuhu xubnaha waftigaasi si qoto dheer ugu waramay xiriirka taariikhiga ee labada wadan ee Soomaaliland iyo Kenya, iyo sida ay Soomaaliland diyaar kugu tahay iskaashiga iyo wax wada qabsiga wadamada gobolka ee Geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Kenya oo ay Soomaaliland wax badan wadaagaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliland xusay dhaqdhaqaaqyada iyo isbeddelka ka socda gobolka oo ay ku ka tahay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya, iyo sida ay dalka Kenya door fiican uga qaadan lahayd maadaama ay ka mid tahay dalalka muhiimka u ah horumarka gobolka kana mid ah urur goboleedka IGAD. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu salaan iyo bogaadin u diray madaxweynaha dalka Kenya mudane Uhuru Kenyatta iyo shacbiga dalkaasi oo ay Soomaaliland ka dhexayso xiir walaaltinimo. Kulanka waxa madaxweynaha iyo waftiga ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland iyo wasiir ku xigeenkiisa Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunabi, telefishinka Saab, Hargeysa. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC. PC.